سيد علي يو سيداد دونتو قصل سيداد دونتو قبيل كهذا كو الدفاعو تاني وا الدنيا ويان شيخ الارتو عليه سيد علي ما انت توتان فنحنا والتوين هذا المعنى والو تيرك والله سكولا حرايا إن نين كان مانت أو يرى هذا أرنتي قبضان دوضان كقبا مركي الله ورصدان أو يرى هذا قبضان مبو قبين با مرحوم اللول عبد العزيز نين كان مبو قبين با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبتي دقالي وحديري جينا إذنكو عفو مدخو مالنتي نتا موقالك السنة وضع كتاو دون تار وغرين با أبلي تكين السنة رسو عطي مالنتي أفر موقال موقال حسن دعوين غادة بقيو سبسكرايب سرسو كل موقال كلايك ريك قايب تكون متقني فكر كايا إنو لو داك ويا سيدا موقالك سرقو سرتي ما موقالك السنة تتا بلا مكور وعكاحو ماي لوضا مالن هودا كمغنا لوضا سمالين magaalada kale oo dadka ka tirsan ayaan aaday jibiga ay soo bedelin lahaa dalxiis ayaan u baxay ilaahayna nabad ayaan ugu keenay dalxiiskeena nabad ayuu noo soo dhamaaday waaya sida aad muqaalka sare ku soo aragteenba dhamaan shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen in Sayid Cali tirka la geeyo isla markaasina la fuliyo xukunkii labada maxkamad ay xukumeen ee adilka ahaa hadaba baraha bulshada waxa haysta 24 sano soo dhaafay muqaalka isaga waa Sayid Cali oo meel banana taagan oo waqti la qaadanayo asxaab hadaba muqaalka wuxuu rajayn darar ku riday qof kasta oo sugay in luul cadaalad ay hesho labada maal aan maqnaayne kiiskan ha u maleeynina ina ka aamusay ma ka aamusin ee laas maalmood qadkadna ka maqnaa balanta aqaad waxay in luul ilaa cadaalad ay keesho ina muqaalada wadi doon dadba hajawaad isoo hanjawa aragteen luul darteed laakiin ma joojin doon hadaba muqaalka muxuu yahay marka horti ilaahay ugu muuqalka inuu yahay mid hore oo Sayid Cali intaas waxaan geysan ka hor ah iyo inuu yahay muuqal imika ah horta duu yahay muuqal haatar ah waa ceeb inkastoo suurtagal ah in ninkaar oo xabsi ku jiro ya meel lagu soo daayay oo lagu heshiyay oo luul aabeed diin lagu siiyay ma arkin meel oo luul aabeed ku dhahay ninkan waa cafiyay siidaayeen ma arkin muuqalkan waa goorbe markaa ajaib muqaalkan waxa uu haystay baraha bulshada 24 saac ee la soo dhaafay shalayto ila imika aniga muqaalkan waxaan arkay aniga oo joogo goobaha dalxiiska oo xitaa qad fi amaanahiisa balse muqaalka inuu Sayid Cali yahay shaki kama taagna oo waa Sayid Cali laakiin waxa isku haya muqaalku ma imika ba ma soo muqaal hore ilaahay og laakiin tan mudan in jawaab laga bixiyo xitaa waa kiiska Sayid Cali loo soo afjaray way Sayid Cali tirka loo geelay ilaa Sayid Cali dil lagu xukumeey maxkamadii koowaad dil tooga sheedhaade maxkamadii labaad dil tooga sheedhaade Sayid Cali marka ilaa imika dawladdu maxay u fuli lahayd xukunka muqaalada noocaan iyo shaki ma dhamaanayo ilaa Sayid Cali xukunka laga fuliya hadii kala saan un baal isku bursana saan un baal isku tagnaa doona waa arki doonaa shaala muqaalka meesha ku dambeey doono Sayid Cali aniga waxa ku ogeyn isagoo xabsi inta laga soo saaray isbitaal la geeyay kadib markii uu dhahay waan xanuunsanahay marka muqaalkan waa goorma alaab cala ilaahay waa arki doonaa insha Allah update kaas baarinaya in la wadaago oo sheegay in Sayid Cali uu xabsi ka baxsaday isla markaasina muqaal laga soo qaaday isagoo xaafada Muqdisho mid ka mid ah waqti ku qaadanayo laakiin daawada su'aasha waxay tahay muqaalkan ma imika ba mase waa muqaal hore inuu muqaal imika yahay waxa shakiga ku sii awuraya kadib markii dawladda ilaahay imika ay fulinlaada xukunka Sayid Cali aan la ogeyn waxa hortaagay ila daawada falcelinta ugu dambeysa Soomaalida bal muuqaalka isaga waxa ka dhilaheen qaybta komatiga inuu la wadaaga haddii midkaas iga socdo waa ciil aadan xilligan ila dhaqaaqada ahayd aniga waxa ku leeyahay niman cuuda sheekhaal ka dhalan wali ciil baadil wanka al jeedan oo yahay baroron haya suu sheegay dhidid ciil oo sheekhaal qaba dhidid ka socdo ilin ka socoto waa ninki hadda koor ku dambeysa galiyay ona adarka cali midba ku sheega ciil aad sheekh xaal u qabtay lama oo is lama badoranay sidii oo kunti hadda koor dadka ka sagali sabad foolanaysa u dhalaysa nacal la ku dhalay awl bil maqaniisad hayde rabar giir midba idin sheega walaal yaa laba isku meel mu maran baror iyo booto xiniyan la soo baxa waan booteynay miidiyadana waan ka badaronaa haweenka uur kala xitaa miidiyad ma daawan karo oo hintina ka hor imanaysa oo bil weeyda sharafta leh sheekh xaalade ilmar oo dibka dhaafa lacal hadii la is dagaal laha laba iyo hal iyo shan la iska dilnaa oo intin xagee mar leh way jabeena jabiya ciyaalka qoryaha ku bursan la walaalayaal ya way jabeena jabiya sheekh xaal horta waa leh Sayid Cali ma inta toogtan fanaxna wala toogan hada macan wal waa tirka wala isku xiraya hata saacad ka dambay ma noo saacad ka dambay ma hay ma hayna soomaaliyeena xaqbir qadir macan Sayid Cali markaas xidid
وعسوقا من زاويل كي ويلكاهم كدلي وعسوقا من زاكي شيخا كدلي غير معنا أبر كثير وعلى الوعي إننا أبقالوا أبر كثير دلو دنبا ساسا تحانا وصفدي سان كريو بريا هندي قال انتس راجر ينتس كان أبر كثير بالي راضر معنا حشوات حق يدقان قال عضو وكادي استاكو كو كادي وبريرين أذي كان مضحنا الله سريبا مدعتو يقول اعتاقا أنه هو عري سننا وعنقور بادي ميسا در معنا وعند سان راجر ينتس سيقلوا بتقان ندي عرسي حاني هدال لدي وير مدعتو يدو عندو عمود معنا يعني اي ركبتم يقو واردينس tiinu waan kan xur speed keedo digirka dhargaynta laga jarayaa dir macaan shiiqaalana la barasho wanaagsan dadka aan aqoon si fiican hanoo bartaan anaga dad kafta mamanihin anaga dad kafta mamanihin wallahi oo billahi oo tala markay dhabta gaarta ku dhaa anaga waxaanay dad dhig isu shubo isku kalsoon faqa umar meel kasto uu jooga ku dhahay meel kasto uu ku nool yahay ku dhahay gabar iyo wiilbo anaga waxaanay dad isku kalsoon mid kale anaga waxaanay dadkii goowaalay iyo seerar anaga taariikh marsii sooma ogdiin وردتك وحان لا يعبر إلا وشذا دو أمشاء ورجرمين إلا بين أنا جا وردتك أنت هذا ناسك حست أنا جا برقعة أمل مرسي نوع وأن دمني هي بقول أن بسكيت كنجنة ورا أنا جا دت لو عيار أما كفت ما أما ديدل قل من منين بلاني أحد وحان كوك على هبر كنت رمشة جوك تاكل إن الله حسوقه سيد علنا وحان كده وادل توجش اللي متر أنا جا إسكالة إلهي بان نسيه ده ما جرتين مركب على دتك مساكين تأله أنت سو استا هبر حجاب دو وين قرية سوق هذاي قري هرتينا قادنا أنك أصحابي هرتينا سوجب هذي سيد علي يو سيداد دون تو قصل سيداد دون تقبيل كهذا كود دفاعو تاني وادوني ويان وانا لغا انتقالي دونا محكمة تاني ما انت ولغا بدبادين كارا لكن تي إلهي يكا بدبادين ايا تاني محكمة يرو ويان وبني آدين كاسا ميستي ويان وسنكرون شيغيني ويان لكن وحادا بيسا محكمة الله سبحانه وتعالى قصل كاد قصل يسد وحام مركا أن كأركينا إن هذا وحبك قصنين لكن وحا إيمان دونتو مالين مالين با إيمان دونتو بالتوبيق سكول اللقوة يدين دونو سواب تهبات كدش لغورون دونو حادو حواشي لغورون دونو مركا وحان ليهي آبهان وحان ليهي إلهي سبحانه وتعالى كوغل قارو ما شاء الله الله أكبر الله أكبر وحن لأيها مباليو وحن الله ملايين يا شعب الصوماليين في يوغاين مالي ريال الزاوة دواعة وقيدة قبيال بيسي وينا طفار كتير على سوقية وحاتر هذا هذا الحقيل أبر قدريك كعماش وعدا ماتي نينك والله حكومي والله دلدليا ولا دليا وحالنا هم بليو عطانا شعب الصوماليات صدق الصوماليات وحالي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر بلينا هم بليا هم بليا هم بليا هم بليا فيديو وين ما دري الميلر جرسي وشير جري أولي جري بيش شي قالوا لنا وعلي هم بليو نقول وحالنا قبرك الله هو سعيو كنا فردوس وأنكوا سدعونا ما جرتي عرورت على نروح وروح بدن يفتين وراء ورتشيني يا بني واكو سلامي فيديو قدام مسو صومالي عدالة مطالو نكان إلى هذا محل الدلاية نكان والله حكومي دلت وشالو حكومي إلا هذا محل الدلاية هاي ونكان أصحانك أولي محاوي خلي صومالية أو مسكينة أو أن وحبك الجلبسن أو إسكش قيسن يس بوجوي ولي بقولك على وش هذا كجر إيدو سلجوي إنما مساكين أهل حكدي هاي الآن إلا حد ولا دلا يا رافان هو عليك دوري يا ولا سومالي عدالة مطار عادي في ذي عن دورة يا عدلنا على الشوط اللي قاعد يجي لهاي أما سد عليك عن تهذا كجور لهاي محاكو سميلي أنا إسلام مرك ما شاك تقولي بوش حنوك تصل هاي سومالي إيش هذا هذا فيديو ولايك سارة شير قريه محاد كلا صعوتا حالة سيد علي وكسوغن يهاي حلي غلا تاغن يهاي سيد علي وحادو غيدين إن لغو حكومي دل توغ شا مرلوات محكمة دي رعفان كا قدن بيسي سيد علي حكم كيسي كدب مغالة دا مقدشو وحا كدعي بنا بحيا آد وواوين ولوغ سوهر جودا حكم كا أساقا دولة الصومالية أيا قعنوين كا قادة تاي وهر استاكتاي داتكي
ما عرقتايي بنا بحيها سمينايي قاركودنا حبسي لودري كدب سيد علي حنون ايا سو وجهي واسيدا إليهين سيد علي حنون كي رير كيسا ايا وحي كعطسدين ان اي اسبتال جيان دولدا والود دي دي وحال لغود هاي اسبتال ايغو مركز لوغا عبسانايا ان اي ما عرق تايي ننكا ان اي بحيان تلقل كودا اوي هاي كدب سيد علي حنون كيسي او سيسيا دي دولد صوماليا ايا اسبتال لكتاي او لغود داوي اي وحا دكتين لابا مالين كهور سيد علي ايو لواتان إيا سدحنين أو كالي إن أو صحيحي توغشدودو مدحوينها دالكا صوماليا حسن شيخ محمود صوتو صحيحة أو دنبو أساقا أيا لغربا سيد علي أول ما عرقتاي حبسيقي لغا وريجي أو لغو وريجي ميشا ما عرقتاي داتكا ماركي ما عرقتاي تيركا لغينا ميشا أو دنبو لغيو سيد علي ولي حنون ايا لغو شيغايا لكيس الدولة دا صوماليا وحي عديساي ان او في عيني هاي دين تا اسلام كانا يمد بها ما عرطاي بنا عدن مادا وحي كجرتا شخصيغا ما عرقتاي محابيسكا هادو دلتو غشوكو حكومييها تا هادي او حنون صدو ان ما عرطاي ستالاقيو او لداوية كدب ما عرقتاي لغو فوليني كارو دلكا قفكو حنون صن لما دلي كارو marka ay isbitaal la geeyo la daweeyo adduunkeedii leena ka dhacda ma aha Soomaali dad badan oo isweydinaayo oo le maxaa loo daweynayaa ninka dilka ku xukuman ayaa maqleenay laakiin sidaas ma ahan qofka binaadamka xaq ayuu leeyahay asagana maxabiiska xaq ayuu leeyahay in la daweeyo marka Sayid Cali maalmaha nagu soo aadan sida maqleena ayaa lagu fulini doonaa dilkii toogasho Sayid Cali معلم داود او اه دنبيل قبي حاس كيسة او اور لهيد اور كاسن او اها اور سدح بلود الا افر بلود انتو قرنا حيسا لقوت المامي حسياش سيد علي ايا حبسيقا نحق مقدشو مركي حاكم كيسو اور نعي قبل كبنادر او كسو نمادي محكمة دي وحا او قلي حبسيقا نحق هل كاس او يهي تيكت كسوغا او تيكت كيسي اخر لوغو جري لها سياس لقنا هاي حسياش سيد علي ايا هبينا دنبي wax uu ku riyoonayaa baa liir dabkan aad arkaysaan ayuu ku riyoonayaa wax uu leeyahay walaaniga gubayay walaaniga gubayay waraaskayga aniga gubayay walaaloo ah hadalo tira badan oo laga yaabo Sid Cali ayaa sariirta xabsi uu ku kashafay sir badan oo ay asluubta Soomaaliyeed gacanta ku hayso taas oo la doonayo in yaani maxaa ku raada maxkamadiisan racfaanka ah la horkeeri doono hadalkayga si fiican u dhageysta hadda kor waxay idin sheegay in xukunka la gaarin in arbacada lagu xukumi doono dil toogasho ah tan hadda waxa idin leeyahay waxa laga hayaa wax sir fara badan ninkan oo ay Soomaalida hore u maqal waxaan idin sheegay ninkan inuu ah khawaarij waxaan idin sheegay ninkan inuu leeyahay maac kale oo u qarsoon waxaan idin sheegay ninkan inuu yahay ninka madax jabiska u xilsaarnaa Muqdisho waxa kale oo idin sheegay ninkan inuu qaraaxyada iyo rasaasta iyo ku gudbin jiray baabuurtiis raafaanka ayaad ku maqli doontaan ee maxkamadaha ka dambeyn doono dilkiisa wuu soo teen wuu si dheeraan doona laakiin waa la dili doona ugu dambeyntii ha loo seeto dheereeyo bilaha loogu daro waqtiga loogu daro waqtigiisi iyo xilligiisi waa uu dhiman laakiin siraha hadda laga hayo waa sir culus oo waliba khatar ku ah lawyerka iyo dadkii kale inta الله أكبر إلهي بس ربنا كشفي إلهي بس ربنا كشفي ولا الشير قري ماشي محمد قبى حاس كي يقال الناس طاب مغلى أول ما أيده قبنيسا مقبتان كلام مشي حاس كي أقول تقولي هو قبى السما نحريس تأدو قبضك إيشك نحريس وهو قبى واي نحريس دانو قبى لأن أيضا قبى حاس كي أنا كا قولي أنا قبى نن حنا قانا هاي على بتي نن إجمد بين عيا إروان قبى لكن حاس كي مو قبى المدن haddan boogaal hayn inta qolkaas galeeyo ana boo ogalaalayeen boo walaalkay waxaad sheegtay inay naxariis ku haystay haddana waxa sheegtay inaad rabtay inaad qolka banaankaana gubto kan fadhigaana gubto kan jiifkaana gubto maxay tahay noo sheeg naxariista ku haystay xumad
naxariista iyo taas way kala duwan yihiin mudane waayo maanta nin ragaan ahay xaaskayga wax kastaan u qabtay gurigaan dejiyay intii karaankayga waa bila maanta qof wax kama hagarado ilmahan waa la koriyaa abeed waa igula dardaarmay wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay waan ogahay laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan keensanaa intaas bishii siinayo maxay alaabta aan keensan aan ku aroosaa ana intaasun baa ka xanaaqay okay. Luul Cabdicasiis ninkan maba gubinba war ninkan geedka ha la geeyo war saleebaan oo dhanba ha igu nacaan hadday rabaan ninkan geedka ha la geeyo war ha la geeyo ninkan saleebaankii ilaa xalay igu caayeen siisiyo waxaad samaydaa arrinta habargidir aan u galno walaalow ninkan ha ku jiifan war aniga habargidir maa godka ila jiifane ninkan waa inaad arkay waa nin habargidira shiiqaali asaga hadday la fiirsho ninkan habargidir aan ii dhow dhalasho ahaan laakiin shiiqaal iyo habargidir labadoodaba godkayga jiifan maayaan waryaada saleebaan goos isku riix war waa nacaabeedeen war magacii habargidiraad caabeedeen maanta habargidir ma sheega karno war saleebaanoo waa nacaabeedeen war saleebaanoo magacii habargidiraad ku dheesheen dulli ku baxee war ninkan maxkamadda waxbana yaa lagu celcelinin ninkaan tiirka ha la geeyo ninkaan ha loo toogto gabadha marxuumadda ciddaan saleebaan waa cidda keliyaho mar kasta magaca habargidir hoos u dhig inta maanta ku faraxsan ninkan xaaskiisii gubay isla markaana maanta inkiray inta ku faraxsan in ninkaan intii tiirka la geeyo la toogto muuqaalkan like saar share garay haddii aad ku faraxsan tahay ninkaan intii tiirka la geeyo la toogto muuqaalkan like saar share garay war ninkaan wejigiisa idin muuqanaya dhammaantiin waa taqaaniin waa ninkii gubay xaaskiisa oo uur lix bilood ah lahayd magaalada muqdisho ku gubay maxkamadda gobolka banaadir ayuu maanta ka soo muuqday arrinta argagaxa badan ee inaan ka hadla ay mudantaa maanta waxay tahay in ninkan maanta uu yidhaahda arrintii gabadhan doodaan ka qabaa markii la warsadan uu yidhaahda gabadhan maba gubinba marxuumad Luul Cabdicasiis ninkan maba gubinba arrinta lala yaaban yahay maanta waa midaas ree xaaji saleebaan nimankii saleebaan ahaayo goos isku riixdiine dhammaantood maanta waa faraxsan yihiin waxay leeyihiin kiiskii aan naga dhacay kiiskii saas waaye oolba saleebaan waa la iska nabanay war saleebaanow kiiskan waa idinku cad yahay war wiilkan idinkou idinka dhashay kiiskanna waa ku cad yahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi cadaalad hadday gabadhan Luul ay maanta weydo in soomaaliya iyo muqdishoba hoog iyo halaag uu ka dhacayo war waxaad leedihiin qaraxyada muqdisho may ka joogsato maxaa muqdisho qarax ka joogsanaa waxaana ka socda maalin walba sidee ku dhegaysateen in ninkan uu maanta intuu maxkamadda soo istaago uu yidhaahdo kiiskii gabadhii marxuumaddii uu gubay doodaan ka qabaa muxuu dood ka qabi karaa natin wax uu dood ka qabi kara meesha ma taagno waa kiis loo wada jeedo la wada og yahay ilmihii gabadha dhashay fiiri gabadhan yariistaa iyo ilmaha caruurtaa ayaa qiraya inuu gubay ninkan war maxkamadda gobolka banaadir war aawo dowladda war xasan sheekh maxamuud ow dadkan adaa wax lagaa weydiiyaha war xasan sheekh maxamuud ow dadkan cadaalad darada lagu hayo adaa wax lagaa weydiiyaha war ninkan geedka ha la geeyo war saleebaan oo dhanba ha igu nacaan hadday rabaana ninkan geedka ha la geeyo wejigiisa markaad fiirisid waxaad ka akhrisanaysaa maanta inuu ka qoomameynayo wixii uu ku sameeyey marwadii isaga u dhaxday iyo canugii yaraa ee ifka u soo socday isaga ayaa sabab u noqday canugiisa inuu khaarijiyo dhinacyada ayuu fiirinayaa waa uu cabsanayaa dhidid ayaa ka socdo waxaan la fahmi karin ayuu akhrinayaa marka si loo fiiriyana furuurihiisa ayaad ka fahmi kartaa haddii aad si dheer u sii fiirisid dad badan ayaa maanta la dhex keenay waa uu shoogsan yahay wuxuu leeyahay mar uun yaa halkan kaa wado oo waxaa ku roonaa qolkaadii yaraa ee mugdiga ahaa ee keliga aad ku jirtay oo aad keliga isku la hadli jirtay isagu xitaa ma dareemi karo in faruurihiisa aynu nuxsanooyiin waxbuu afka ka tirinayaa muuqaal ahaan markaad fiirisid waa uu bahdilan yahay waxaa ka muuqanaysa gaajo dhafar fikir badan goobta uu joogo xitaa dadka qaarkood ee joogo wax dhidida kama socdo laakiin isaga waxaa ka qubanaya dhidid kaasi oo u muuqanaya inuu yahay cabsi shallaay isagoona dib u xasuusanayo wixii uu sameeyey habeenkii ciqaabta uu ku waday xaaskiisa waan maseersanaa waxaan diidanaa inaan xaaskayga furo waxaan u diidi waayey amaba aan ka joojin waayey inaad shaqada xitaa ka harto waxaasi oo dhanne kama saari doonaan ciqaabta uu mari doono waa bilowga ciqaab hadda ayay ku soconaysaa kadib markii gacanta ay ku soo dhigeen hay-adda NISA isagoo u baxsaday qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya muuqaal ahaan markaad fiirisid maanta
way ugu xanuun badan tahay maalmihii farxadda badan uu haysan jiray marwadiisana dhinacay u ahayd iyagoo si wada jira elaborka aadan cadde shaqo u wada aadi jiray dabadeedna iyagoo nabad qabo guryahooda ay ku soo laaban jireen marka eegtid sawiradiisii hore iyo hadda xaalkiisa sidoo yahay maalmo kooban ayuu isku bedelay muuqaalkiisii oo dil marba dhinac ayuu eegayaa dadkii ayuu iska fiirinayaa xitaa wuxuu dhibsanaa inuu halkan fadhiyo waxay ka taagan tahay mar uun yaa ku kaxeeyo oo dib kuugu celiyo qolkaagii yaraa ee cidlada ahaa oo adiga keliga aad iskula sheekaysanaysay marka lagaa soo saaro qol nuucaas ahaa laguna dhex keena markii ugu horreysay noloshaada goob maxkamada weliba adiga dembi laguu haysto xaaladan oo kale ayaa kaa muuqan doonto isma celin karo isma kontrooli karo wax ayuu akhrinayaa waxa uu akhrinayana cid fahmi karto haba yaraatee ma jirto tani waa bilowga ciqaabta adduunka haddii kiiskan dhinaca dadku ay rajaynayaan oo u dhacane tiirka ayaa la geyn doonaa maalintaasne wejigiisa sida uu noqon doono ayaan wada sugi doonaa waa ku salaamay fiidiyoga dhammayso soomaali cadaalad ma taalo ninkan ilaa hadda maxaa loo dilaya ninkan waa la xukumay dil toogashaa lagu xukumay ilaa hadda maxaa loo dil laayahay war ninkan asxaanka oo leeyahay maxaa waay hooyo soomaaliyeed oo miskiina oo aan waxba ka galabsan oo iska shaqaysanaysa buu gubay weliba cunug caloosheeda ku jira iyo iyadoo isla gubay ilma masaakiino ahne wuxuu ka dhigay hooyo la'aan ilaa hadda waa la dil laayaa raacfaan oo aa laga dawareegooya walle soomaali cadaalad ma taal adiga fiidiyo aan daawanaya haddii lacag la shuuto lagaa dhigi lahay ama sida cali gacantaada ku jiri lahay maxaa ku samayn lahay ani isla markii meesha ku toogi lahay ush xanuunkaa tusi lahay.